بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا لي مروين دعلا ذا دونك مالو الباء كجوكتان سؤال شماش طالا وحي تاي حلقة دقالك مقال هذا بوصاصو سيد حقيقة ذا مقال هذا بوصاصو بقول كيف السقاشن هدي عنده بقول كيف السقاشن يسقال ضد كوا عيكا كعين أما ويكا بحين habayaraate wax hala dadka ay sugaayaan ma jirto hal maanta la sugaayo boosaaso waxaasa ka iman doona habada sidaas ay ku joogsanaysa ama nabad la dhigi kari doona ma jirto inta aan ognahay hadaan nahay warbaahinta SMC waa sababta keenaysa dadka ku haray magaalada boosaaso in ay ka soo baxaan inay fiican tahay iyadoo macneheenu aanu ahayn inaan dadka barakicinayno waxaan sidaas u leenahay hadda ayaa hubka la isu urursanayaa hadda ayaa saanad la isu dalbanayaa ciidamo la isu dalbanayaa magaalada boosaaso siciidani xalay wuxuu go'aansaday in nimankaasi uu ka saaro magaalada boosaaso laakiin way u suuro geli weyday dagaalkii maanta socday ilaa iyo xalay ujeeddadoodu waxay ahayd inay kala gooyaan halka loo yaqaano dekedda ama xeebta iyo ma arkaysee xarunta b s f-ta si aanay rasaas iyo gurmad aanay uga soo degin laakiin nimanka b s f-ta ah ilaa iyo 200 oo madfac ayay ku rideen ciidankaasi dowladda deni ee ka soo geli lahaa xeebta macnihi kala jari lahaa xeebta iyo xarunta b s f-ta hub waxay ridayaan baarashuud wata oo la aqoon waayay ilaa iyo hadda kolley baraha bulshada waa ka daawateen nimankan iyaguna masalan oo ciidamadii b m b f-ta ayay soo dagaal geliyeen hadda oo imaaraadka u tababaray saarisan magaalada qardho hadda aan idinla hadlaayo laga bilaabo maalintii shalay ahayd ilaa iyo hadda waa la kala shakiyey beesha bah dir rooble iyo ma arkaysee beesha bah dhulbaante oo deni uu ka dhashay waxa weeye shaahi la isla cabi jiray wada fariisadkii wada sheekaysashadii xitaa iskuulladii qaar baa la fasaxay magaalada qardho iyada oo laga baqaayo in magaalada qardhoba ay ka bilaabato dadka soo qaxaya hadda boosaas ka soo qaxaya qardho wax imaanaya way yar yihiin dadku waxay u qaxayaan dhulka dishishe warsangeliga iyo ma arkaysee cali saleebaanka barigaasi ayay u qaxayaan kuwii qardho soo gaarana badankoodu qardho way kasii gudbaayaan waayo qardhada nafsadeeda boosaasatu inay noqotay u badan tahay nimanka baadi rooble waxay wacad ku mareen haddii xabadda ay ku sii socoto in hotel safari oo bah dhulbaanta ay leedahay magaalada qardho ay dhulka la simi doonaan taasoo macnihi ay ku sifeeyeen in deni iyo beeshiisu guryaha bah dhulbaante ee boosaaso iyo meel walba ay jajabinayaan marka horta xaaladda sidaasay u cakiran tahay ma dhowa ninkii siciid cabdullaahi deni ahaana sidaan hore u sheegnay cumar maxamuud waxa uu ka dalbaday taangiyadii iyo ma arkaysee ciidamo laakiin waa ay diideen cumar maxamuud in taangiye iyo ciidamo ay siiyaan haddana deni saakay ilaa iyo xalay wuxuu telefoon ku raadinayay sacad oo habargidir ah oo la deris ah cumar maxamuudka waxa uu ka dalbaday sacad inay siiyaan rasaas inay ku taageeraan laakiin iyaguna haddee ma ogi inay rasaas siin doonaan iyo in kale anig laakiin aragtidaydii iyagaan rasaas badan aanay haysan oo gurmad u baahan marka rasaas ay ku caawiyaan deni ma heli karaan waxaa kuu soo haray somalilan iyo puntland labada maamul iskaashi oo imaaraadka uu isku qasbay baa jira laakiin rasaas ma siinayaan muuse biixi siciid cabdullaahi deni rasaas ma siinayaa uma badna taasi inay rasaas siinayaan maxaa yeelay ciidan ahaan haddii gurmad ay noqoto intay yimaadaan dhulka macnihi way ku soo durki karaan iyagoo raba inay macnihi ilaa iyo garowa yimaadaan laakiin in rasaas ay siiyaan oo hadhowdiina laga yaabo in iyaga lagu dilo nimanka isaaqaa ma samayn doonaan sida macnihi saadaashu ay tahay si kastoo saaxiibo ay u yihiin si kastoo siciid cabdullaahi deni wiil uu dhalay ma arkaysee uu u qabo gabar isaaqa
احترام كنا ماشاس وكسينايو مركز سيكاستو يا هطبا إذا مضى ودق على مايا بي اس اف تا امر رير ديانو وإذا مو داروت اه كالينتو دكوبات وبضن اسمان محمود بعد دير روبلي يبعيد يهن او انت بضن قلو عن كمقان الهي ورنير كالينتو لبادو حاكجرة قبيلاتك ميلان سيدا رحوين سيدا جريروين سيدا هذيك وحي معني كونفورتا كالينتا سدحاد وحا كجرة ليلكس معني حوادل ايو كواسا كجرة مركا هويانا ماشا سيداقال كو كجرة that's why سورادا اد اركيسان معني قيركود اد كدريمي سيد دطر الكوفرة اينا يهين مركا باشا وانوان ماله حالنا ماله حالك مركا محون نقون دونا لابين نقون ايسا ان قول الله مقونيو in markay seedani ka adkaado reer diyana meesha uu ka saaro wa imma in dini laga adkaado oo reer diyano iyo dadka la safan qabiilada kale Puntland ay la wareegan labadasi mid kood halka koobaad waa halka labaadna waxay noqon doonta sida odayaasha ay soo gooyeen iyadoon markay se macnahi عندنا أن لجوسن دلين إن أي قاتان أو قفل بسيدة جك ليسولي جاي جك ليسولي جاي وتبرنجو هلينجويش أو نقطة مركز كديب أدوكنا ماشى هذا جو أن ماشى إذا جو جاي سيدا لجو هذا نولادو أنت معني وقتك وده ما نايو لبده قطب إلا إسكو هايو مرنبا حل أن لجا جاري كرين وحوي لبده دور شوى هذه مركا مسيرك لا يسكو قبصدنا حلكم مسهلنا دور الشدة كوباد ومدة كراس تان بريقة تالة دور الشدة اللي بعدنا وتن بونتلان تن بونتلان بارلودة قالما يا لحدان إيه لحدة حلدبان اسم هذا إيسو قري دونان هدودي معنيه آرن جان إيو يوغن وحي دونيان إن قعنتو دو بونتلان أنا يكبحين هذه آرن جان قعنتو دو يكبحضو هدودي إمارات كمسي جوجايو معني قندراسية بدن ويبربرايا مركا دور الشدة بونتلان بجانك بونتلان سند إيه بركديب أيها هذا الله دع على مايا دتك الله برك عين أيا مساكين ت الله لين أيا ومارك يصير ليك بحة شلي وحي كوري ما يحلي وحي كوري رصاصته أنت بدن وحا كل مناي أو كل دواع ماي شعبك لكن حالي لغا سو بلاابو لا يا هدا ان يدين لا هادلايو او دغالك مرنا او استاغو مرنا او سوقدو دمشدا اي داوعيده وها او بدن عيدمدا دغالماي سي توس با اسغا سو هربخان هدا معني بير كاي دولك اسو دغين و اسبابيين اسبيتالدا وي بوخان نمنك بي اس اف تنا حالي حيرو ولبا او اسبي كران مسؤول باكجرة أما السركال باكجرة وحاوي وحواء مرهيبين هب معني هلعاية أي كوري دايين معني مال والباقي كتهم يكران مسؤول بنت الان بادقن أو معاملك الدنيا أما السراكيل سرسري وما أبيلين قرونكا حاليا شاقني إن أي دقيين ما أنت واقركتين صلقة لولكي ديجين قيبتا لولكي ديجين دكده وي دقيين وحب ما ابيلين حرمه دولديد قار وي غبتين مركا حالك و هو نوقنايا ان قولا لغا ادكادو قولنا اي سو هرتو اسمده مخي قبان كران حبد ما قبان كران هدا ان دهي كداوانايان حل ملي سدا اوديغي 65 جيركا شلي او شيغاي بوساسه لغا وريسناي و دهي دغال نوعان وليغين ما انان اركين كاسا دبا محاد ياد سوغيسان مركا ليري إلهي بسان سوغيناوي واحد نومقا وضيال دولة مسؤولين مجرته ويرونتي أنك إنت أقنع معني واحد هذا معني اللي سوغي وحالك بوصاصة لك سوغي هذا إلهي موياني عدك لمجرته إنك استوفر ماجن ويردقالك هلا جوجيو معنيه هديك لي أنك أصوفر قليناي ودني دني وكو أدمي waa laga yaabaa isagana inuu faragaliyo laakiin i don't know
ma arkaysay macnaheedu sida ay noqon doonto samada maamulka uu ka yimaada. Marka all in all, Saciid Cabdullaahi Dani heshiiska odayaasha ay u keeneen sababtu uga booday waxa weeye hadda heshiiskaasi geeri buu ku yahay. Odayaasha waxay soo gooyeen waxa weeye in Dani diyaano uu faraha ka qaado hub iyo ciidan iyo guryaha ay leeyihiin barta ay joogaan. Reer Diyaanana waxay dhaheen annagu shilinka ma rabno, barteenaan joogaynaa. Hadda nimankaana Villa Soomaaliya maalgelisa dhaqaalo badan bay samaysteen. Ujeedkoodana waxa weeye laastiga in ma arkaysa macnihi Dani markuu dhabarka jeediyo ay ku boodaan kursigaas. Dani dambe aan la sheegin, cuqdada horena way jiraan. Marka Dani marka wuxuu goostay sababta uu ugu ballan furay odayaasha waxa weeye in vivo or morto, ama waan dhimanayaa ama waan noolaanayaa. Macnihi haddii heshiiskan aan qaato nolol ii ma ahan, oo kuraastii ma boobi karaayo bari. Sidoo kale ma arkaysa macnihi hadhowdii haddii aan madaxweyne u tartamo Soomaaliya, kursiga reer Diyaanaha markiiba ku degaya xaqiiqo waay. Marka heshiiskaasi waxaa ii dhaama anoo dagaalamahaya in ma arkaysa nafta la iga jaro. Marka Dani meeshii ugu dambeysuu joogaa isaga, oday warka ma maqlaayo isagii Aaron John waxa weeye haddii Diyaano uu adkaadana way u dhammaatay iyaga, haddii heshiis uu qaatana way u dhammaatay. Marka wuxuu doonayaa ama inuu toos u dego ama in uu ma arkaysee macnihii toos u guulaysto. Haddii marka reer Diyaana meesha laga saaro, Dani iyo Aaron John xukunka way sii joogi karaan. Marka meeshaas xukunaa la isku hayaa. Xukun haddii la isku qabtana macnihii looma aabba yeelo maati iyo shacab, waxaase adiga ayaa lagu dhahaa. Macnihii masalada la isku hayo wax yar ma ahan. Marka shacabka Boosaasood waxaan leenahay iyo gobolka Bari, haddii aad soo qaxaysaan qardhaha isku imaanina. Qardho dagaalkan hadduu sii socdo waxaa laga yaabaa inay tahay Boosaasada labaad. Waatan hadda dadka ay u qaxayaan dhulka Cali Saleebaanka uu degan yahay iyo dhulka ma arkaysa Dishi Shaha iyo Warsangeliga, macnihi markay Boosaaso ka soo baxaan ilaa iyo xitaa Gaariwaab ay dadka ku sii socdaan oo meeshii Siwaaqroon ay deganayd iyo Cali Saleebaanka. Waatan gallan waraysigiisa uu ku leeyahay way ka jareen qayb, annagu ma addoommaannahay. Markii uu carmaha dakoor jabhadda uu ku aasaasay wiilka macnihi annaga naga dhashay Maxamuud Saleebaan inuu ma arkaysa ka sarreeyo wiilkeenna uu liito ma la qaadan karo. Xasan Sheikh federaalka yimaaday, Cumar Maxamuud unbuu la shiray, Maxamuud Saleebaan unbuu la shiray. Annagu maxaan nahay? Annagu dadkayagu qaar waxaa jira markuu leeyahay waa laga gooyay meeshaas, qaar waxaa jira idaacaddaba aan la soconin oo siyaad baray inuu nool yahay ay u maleeyaan xamar uu ka talinayo ilaa hadda. Waa dadka Gaariwaa ku jira waaye. Dadkaasi idaacadda ay dhegaystaan waa Yemen, Soomaali war maba ka hayaanba. Waa dad reer baadiye ah, lacagta aan xataa aqoon inta badan, magaalo aan iman. Waxay u haystaan Maxamed Siyaad Barre inuu xamar weli ka talinayo ay u haystaan. Radio Yemen ayay dhegaystaan. Marka ninkaas sidaa u hadlayay oo haddana macnihii Dani la safan, dadkiisu xaqiiqadii way ka safteen. Ballamo fara badan buu uga baxay, macnihii ma tiriyaan, hubkooda way la soo baxeen. Dani meesha laga saaray taagayay. Marka walaalayaal, warar aan fadhin ayaa waxay sheegayaan, aniga macnihii ma xaqiijin karo, laakiin sida la yiri waaye. Warkan runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa, laakiin wayna soo gaadhay. Ninka la yiraahdo Axmeddey oo Diyaana la dhashay oo ninkii BSF-ta gaalkacyo haystay, wararku waxay sheegayaan in isaga oo soo socda baabuur rasaas ah wada isagii gaarigiisi ciidamada Dani ay ku qabteen meel la yidhahdo Faluuja. Faluuja haddatii Ciraaq aan ogeyn, laakiin faluujooyin badanaa soo baxay. Faluuja waxay ku taallaa inta u dhaxaysa, juqraafiga waad iga badisaan, Waaciye iyo Boosaaso ay u dhaxaysa. Waaciye markaad qardho dhaaftaan u malaynayaa Waaciye iyo Boosaaso. Marka warkaasi lama hubo, macnihi gaarigaasi rasaasta ah Axmeddey Diyaano watay in lagu qabtay Faluuja waa la sheegay, laakiin
معني وصو باري دونا ها برفو اي قبو مركا ولا ليال وريا دمانتي annaga waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ah Soomaalidu waxay tiraahdaa mukulaal meeshii macay ugu baratay macnii madaxeeda meesha ku baqaamiya wax noocaas ani meeshaas nolol waa loo raadsaday ma iyo maxaaba hadda meesha hadii colaadi ay timaado hal qof maanta duu ka dhaawacmo dawadiisa ama la dhiibi karinba isbitaalada ayaa ciiraya shacab iyo ciidan dadkii waa wada dhaawac qofkii dhintay dhaawacyada qaar qofka dhintaa roon qofka duu geeriyoodo wuuba dhintay ma ogtahay ilaan geeridu waa xaq safka dheer ee geeridan ku wada jirnaa laakiin maanta qofka haddii macnihii dhaawac daran oo ma arkaysee koomo uu yahay oo ama kasoo kicis aanu lahayn sariir jiif uu noqonayo macnihii wuu dhib badan yahay qarash badan uu u baahan yahay abaaraa jira culaysyaa jira macnihii dadku isma qaadi karaan ma arkaysa xataa guryihii la yska kiraynaayo marka lasoo qaxo dhulka lagu soo qaxaaya guryihii xataa ciriiri waayo lagaama kiraynaayo marka waxaan aniga ku baaqi lahaa macnihii ilaahay qur-aankiisi lambar kow caafimaadkii nabaddu ammaanay watiin bay ku jirtaa watiini wazaytuuni watuurisiinina wahada albalad alamiin macnihii kow amni annaga hadda dalkeenna waxaan uga soo cararnay amni darro baahi ma taallo barwaaqo waa marka dadka boosaaso jooga hadda kolley boqolkiiba sagaashan way ka soo baxeen iyo ka badan maantana hadda aan kula hadlaayo waddada dheer ilaa iyo laag ilaa iyo alxamdulilah ilaa iyo afaafka boosaaso baabuurta dayanayaasha dhikoolayaasha waxaa weeye iyo kuwa lugaynaya dadka joodarayaasha madaxa ku sida lama eegi karo marka ummadda soomaaliyeed horta waxaan codsanayaa dadkaasi marasta ah ee macnihii buurahaasi bannaanka daadsan in loo gurmado oo dhulkaas sida koonfurta oo kalena ma ahan oo macnihii meel walba geedo iyo khudaar iyo macnihii nolol laga heli karo ilaahay markaad hoos isugu naxariisataan ayuu korna idinkaga naxariisanayaa saasuu leeyahay ilaahay marka aan isu naxariisan ee hal doolar xataa haddaad dhiibtid waxbay taraysaa abaabul ha la galo soomaalidu idaa isu gurman jirtay adduunka corona ka jira maanta reer galbeedka iyagii dhaqaale burbur haysta hay-adihii soo gurman jiray marka dagaal ay dhacaan sanooyin ka hor hadda waxaase Ethiopia wax loo waayey oo gaalo u badan dadka qaxay marka annagaan isu gurmanno soomaalidu ma arkay si kasta hadday isu disho isu ficisho iyagaa isu haraaya mar walba iyagaa wax isu ah muslimiin baynu nahay diintaanana faraysa bini aadamnimadana faraysa marka dadkaasna loo gurmado laakiin dadka boosaasi ku jira annagu waxaan dhihi lahayn kasoo baxa walaalayaal shacabka ah ka soo baxa shalayaan sheegay deni markuu waxbadjoojinta qaatay boosaaso ula hadlaya laga soo baxuu yidhi shacabka xaqiiqna way noqotay oo macnihii xabadjoojintii wuu jebiyey xabadduu bilaabay marka meeshaasi dagaal maanta iyo berri ka dhammaan maayo dabcan way imaan doonaan ninka la yidhaahdo faroole iyo cabdiweli cali gaas iyo raggaasi way imaan doonaan iyo ninka la yidhaahdo xataa cumar cabdirashiid inuu yimaaday u badan tahay laakiin wax weyn oo ay qaban doonaan oo badan ma jirto cid ay qasbi kartaan ay qasbi karaanna ma jirto laakiin macnihii kolley way imaan doonaan iyaga hal hala raadiyo waan waa la dhihi doonaa haddii xataa xabadda maanta la joojiyo tan mid ay dhammaanaysa maan marka deni madaxtooyadiisa waxaan ka ognahay wuxuu rabaa in laga adkaado ama inuu adkaado macnaheedana waxaa weeye in dagaalka macnihii uu sii waduu doonayaa nimanka imaaraadkana waxay ku yidhaahdeen dagaalka wat ilaan iyagu haddii dagaalka deni looga adkaado ama meesha ay reer diyaana joogaan dekeddaas inaysan joogi karin bay ogyihiin nabad allah keeno caafimaad baan isku ognahay biidnillaahi baari xalka boosaaso waa dagaal qardhana iskuulaadka waa la fasaxay qaar waa la kala dhuuntay laba cunug oo bah dhulbaanta cismaan maxamuud oo maanta iskuul isla fadhiya ma jiro maqaayad shaah ku wada cabaaya ma jiro waa la kala shakiyey waxaana dhici karta in dagaalka qardho uu ka bilowdo camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal naftaan la isu dhiibaya laysma siine
هذه موقال كان موقال كحيل كورنا لك لقاطه أنا أدعينه ولا لها إلى هاي إنه كلا قبوتشيو شعب كانوا أوجر جارو إذا ما ليت كانت الفردوس